iyadoo aanay ka jirin xarumo caafimaad gobolka Hawd marka laga reebo MCHR oo ku yaala gobolka kaasi aanay oolin wax dawa xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo ka jawaabay qeyladaanta ka soo yeerisa dadka ayaa waxa uu saaka gaarsiiyay deeq isku jirta dawo iyo dhakhaatiir waxana kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd waxana uu ka mahadceliyay deeqdaasi anagu markaa u nahay baahda caafimaadka saddexda xisbiba waa ka gudoomina waxay noo keenaan laakiin idinka ugu horreeyay maanta kuwa kalena waa sugeynaa inay keenaan waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii sarsare ee ka socda xisbiga mucaaradka ee wadani ilaahay waxaynu ka baryaynaa in abaartan baahday raagtay ayna curyaamisay in ilaahay naga soo jabiyo inuu roob khayr qabo ilaahayna siiyo mid sidoo kale dadkan xanuunsanaya ee runa shubanbiyoodku ku dhacay ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay ka daweeyo ilaahay baa wax daweyn kara deeqdanina waa mid ka timi xisbiga wadani isagoo ka duulaya dareenka ku jira iyo siduu u ogyahay dadku xaaladay ku sugan yihiin oo ilaa maalintii maxay haytay abaartii hore iyo taa maantaba ay isugu xigtay oo xaalad adag oo nololeed ay ka jirto ayaa waxa ugu darsatay tu caafimaad saakaantaanu soconay inaanu ka jawaabnaana waa taasi aanu dawooyinkan u soo qaadnay aniga waxa la yidhi ari shugo shugo kabay maxaa la yidhi waagii beryaba nimana awla la soo cunay halkan isu ku yimaada barkaasay dhagax meel idin dhigaan meelaan dhagaxan kabiil baxeen wayaan markuu war dhagaxan naga daaya waxaanu maanta halkan keenay sidii madaxdii iga horreysaba ay tilmaameen waxaanu keenay xoogaa dawaa oo run ahaantii aan iyadu ahayn dee mid cisbitaalka ama dadka halkan degan oo lagu qiyaaso 30,000 ku filan laakiin waa dhiig joojin wasiirkii caafimaadka ee berigaa jiri jiray ayaan ahay ee meeshan camiray ee daaweynka idinka soo buuxiyey ee gobolka Hawd magaca la yidhaahdo keenay waxa weeyaan haddii la yidhaahdo kulmo waqti baa jooga waqti ugu isbedeli doonaa maamulkan imika joogaa ba dowladda joogta kulmiyana 6 bilood baa u hadhay waynu kala farxalanayna 7 sano ay maraysaado ceel biyood baa loo diiday gobolka Hawd iska dabac kale oo cusbitaal loo dhiso meelo tuulooyin ahaa ayaa imika cusbitaal weyn laga dhisay marka mucaawinooyinkii markii qabyaalad dowladda ku dhistay ee wasiirkii joogayba reerkoodii uu taagay muxuu ahaa intaasoo ceel loo qoday iyo intaasoo cusbitaal iyo intaasoo ayaa waxaad mooddaa inaga ciddii inaga wakiilka haydna meel ay ka shaqeeyaan garan mayno intii ay ku guda jireen kuurgalka xaaladda caafimaad ee ku sugan yihiin dadkaasi ayaa waxay kormeereen caruurtii iyo dhallaankii laga keenay tuulooyinka kaam barwaaqo kaam haashim arran carre iyo gumarta dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen xisbiga mucaaradka ee wadani intii ay ku guda jireen kuurgalka xaaladda caafimaad ee dadkaasi ay ku sugan yihiin ayaa waxa warbixin ka siiyey doctor ilyas jibriil aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka fulinaya howlaha caafimaad waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Balgobale ee gobolka Hawd sida dhawaanahan boodo ogsoonaydeen waxa magaalada Balgobale ka dilaacay shubankaasi oo inta badan asiibaya ciyaalka yaryar ee under 5 years-ka ayuu ku badan yahay ilmahan yaroo kale hadda imika la keenay wuxuu leeyahay markaasi xumad aad u daran buu leeyahay wax shaybaadho weli looma sameynin laakiin waxaanu filanaa inuu isagana inuu yahay xanuunada markaasi magaalada ka dilaacay mid ka mid ah inuu yahay shuban bay iyana leedahay wadarka saano way kala daadsan tahay weliba waxay u shubantay si aad ay u shubantay isku soo wadeegay iyo xisbiga mucaaradka wadani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka jawaaba qeyladaanta ka soo yeerisa dadkaasi عبد الرحيم احمد مهدي تلفزيون عالمي كلسن تيفي مقاله هرجيسه